doodan oo ku saabsanayd arrimaha doorashooyinka iyo sida lagu heli karo mas'uul yeesho matalaad dhab ah oo uu soo qaban qaabiyay macadka sahan qaran ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dooda ayaa waxaa ka soo qayb galay musharax xildhibaan Injineer Bashiir Xasan Faarax, xildhibaan Sakariya Xaaji Maxamuud, xildhibaan Daahir Maxamed Yuusuf iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii doodan ay socotay ayaa waxaa la isweydaarsaday sidii dalkan ay uga dhici karto doorasho lagu wada qanacsan yahay isla markaasina loo dhan yahay. Musharax xildhibaan Bashiir Xasan Faarax ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyay waxa laga rabo qofka deegaan matalayo ee xildhibaanka ah. Marka dhalinyarada maanta Soomaaliya joogta ee 75% lagu leeyahay waa from 15 jir ilaa 39 jir wa. Intaas weeye dhalinyarada 75% ee joogta Soomaaliya maanta. Marka maxay wax u bedeli waayeen? Waxay wax u bedeli waayeen wax kale maaha. Waxaa jirta hal generation ayaa dhaxda ka baxay. Generationka 40-59 jir ayaa dhaxda ka baxay. Hadii la doorto oo aan kursigaas ku guuleysto, inkastoo hadda yacni ay kuraastii iska noqotay ay cariiri aada cariiri u tahay, haddii ay Ilaahay yiraahdo oo ku guuleysto, dadka waxa weeye waxaa la yiraahdaa mataqaanaa qofka markii la yiraahdo maxaad hebel u qabanaysaa, waxaa laga yaabaa inuu u dhaho cirkan kasoo yacni roob oga keenaya iyo dhulkan oga soo saaraya, caws oga soo saaraya. Laakiin aniga Bashiir ahaan haddii aan ku guuleysto xilkaas oo kursigaas ku fariisto, waxaan isku dayayaa marka ugu horeyso inaan la imaado wax la yiraahdo damqasho, oo aan u damqado qaranka iyo dadka iyo deegaanka kasoo jeedo, kow. Marka labaad, inaan ahaado nin ammaan ah. Ammaanimada iyo daacadnimada waxay u baahan tahay karti, inaan karti la imaado oo aqoon ku dheehan tahay. Marka si aan macnaha waxyaabaha jira ee dhibaatooyinka jira oo aadka u fara badan oo aanan dhihi karin 1, 2, 3, 4, 5 aan ka sheegi karin oo aadka u tiro badan, inaan sidaan awooddeedu tahay inaan wax uga qabto insha Allahu Tacaala. Sidoo kale xildhibaan Sakariya Xaaji Maxamuud oo qayb ka ahaa dooda ayaa ka hadlay waxa laga rabo qofka xildhibaanka ah iyo waajibaadka saaran marka la dhaariyo. Dowladnimada mar walba asaaskeedu waxa weeye shacbiga cidda wakiilka ka noqonaysa baa marka waxay u maamulaysaa dowladdii shacbigu lahaa. Sideedaba dowladdu waxaa la yiraahdaa dhul degaan ah, dad leh, iyo maamul. Saddexdaa weeye waa state, population and government. Saddexdaas markii la isku daraa dowlad la yiraahdaa, saddexdooda maxaa asaas u ah? Dadka asaas u ah iyo dhulka labadaa markay joogaan dadku, maadaama aysan ismaamuli karin oo tiro badan yihiin oo meel isugu iman karin, waa in yar oo ay aamineen bay u dhiibtaan talada. Marka qofka dowladda ku jira oo kasoo bira xildhibaanka ilaa madaxweynaha ilaa golaha wasiirada ilaa baarlamaanka ra-iisul wasaaraha ilaa agaasimayaasha ilaa wasaaradaha, waxaasoo dhamma waxay wakiil ka yihiin mulkiilaha dowladda oo ah dadka qaranka. Annagu haddaan Soomaali nahay, waxaan u haysanaa dowladdu inay naleedahay ama xukuumaddu naleedahay, xukuumadda annagaa leh. Ugu dambeyntii, xildhibaan Daahir Maxamuud Yuusuf ayaa sheegay in waddanka ay u diyaariyeen in ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, balse sababo jira awgeed doorashadaasi ay dalka ka dhici weysay, waxauna tilmaamay in iminka doorashada dadba looga baahan yahay in ay u dhacdo qaab cadaalad ah oo loo wada dhan yahay. Baarlamaan ahaan inagu doorkan kulahayn sharcigii doorashada lagu aadi lahaa qof iyo cod, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare labaduba ansixiyeen, loo soo gudbiyey xukuumadda. Xukuumadduna markii hore mid ay soo gudbisay baa jiray, balse baarlamaanka markii loo soo gudbiyey dib u eegis intuu ku sameeyey kii finalka ahaa baa la ansixiyey, sidaas madaxweynaha loogu gudbiyey. Balse waxaad mooday xukuumaddii markaas gacanta ku haysay inay ka daahday aysan waqtigii loogu talagalana aysan doorashadii inay ku qabato aysan ka yara qaabisay.
dalka ayaa iminka guda galay doorashooyinka waxana xilligan la filayaa in maamul goboleedyada dalka ay ka bilaabato doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta